taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay dil habeenimadii xalay magaalada lagu geystay Lamaane. Taliyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray inay xiran yihiin dad lagu tuhmay dilka Lamaanahaasi, welina ciidamada booliisku ay wadaan baaritaano dheeri ah. Xalay abaar sagaalkii oo toban daqiiqo dhiman shil baa ka dhacay magaalada, dil baa ka dhacay. Laba qof marxuumiin Allah u naxariistay baa ku dhintay. Ciidanka booliisku markiiba si degdeg ah ayuu uga jawaabay goobtii aagii tagay, waana xidhay aagii. Marka ugu horreysa waan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qoyskii dadkaasi ka baxeen. Askarigaasi Maxamed Maxamuud Muuse iyo xaaskiisii oo la socotay ayaa halkaa ku geeriyooday. Dadkii dilay iyo baaristiina way socotaa, kulay dad fara badanna waa la qabtay, waa xidhan yihiin. Baaristii baa socotaa. Dhammaan qaranka iyo qoyskiiba ugu tacsideynaynaa iridaan xalinta leh. Ciidanka booliiskuna wuu daba socdaa ciddii dhibaatadaa geysatay, dhibtaa geysatay. Cidna wuu xidhan tahay, dad baa qaal laga qabtay badan. Wixii dambena insha allah haddii ilaahay yiraahdo dib baanu kasoo sheegi doonaa. Baaristu way socotaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin inuu waajibkiisa qaran guto. Wixii dambe faahfaahinana insha allah haddii ilaahay yiraahdo dib baanu kasoo faahfaahin doonaa. Baaristuna way socotaa. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliisku ballan qaadayaa gobolka Sool inay siday tahay waajibkiisa ugu guto qaran. Wixii dhibaatadaas ay gasho dhibtaa geystay, meel kastay tagaan iyo meel kastay galaana laga hadhi maayo, cid kastoo la ku yeelaatana sharciga is arki doonaan haddii ilaahay yiraahdo. Waxaanu dadweynaha reer Lascaanood ku codsanaynaa inay ciidanka booliiska gacan siiyaan, nabadgelyadana kala shaqeeyaan, oo xog iyo wixii information ay helayaan ciidanka booliiska ay la soo wadaagaan. Ciidanka booliiskuna wuxuu ballan qaadayaa in waajibkiisa si heer qaran uu guto. Cabdifatax Maxamed, Television Kasaab, Lascaanood. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.